golaha salaadiinta iyo cuqaasha guddiga doorashooyinka ee fiid heer federaal guddiga doorashooyinka ee heer dowlad maamul goboleed ee siid waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxa aan aad u salaamayaa oo kale guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye cabdi xaashi cabdulaahi senatarada xildhibaanada saxaafadda ciidanka amniga iyo marti sharafta kale ee meesha joogta mudanayaal iyo marwooyin anigoo ah garyaqaan ama abukaati cabdikariin maxamed xasan ahna senatarkii 4 sannadood ee soo dhaafnay ku matalayay gobolka togdheer kursiga lambarkiisu yahay 7 dadka aan la hadlayo CV badan iyo taariikh nololeed badan igama baahna waa dad aanu aad u soo wada shaqaynay waxa kaliya aan rabaa aniga oo waqtiga aad u ilaalinaya inaan halkan ka caddeeyo anigu waxa aan qabtay 4 sanada xilka aan hayay iyo 16 sannadood ee ka horreeyayba waxaan ka soo bilaabayaa markii waddanka aan ku soo noqday 2001 anigoo ka soo qayb galay shirkii carta lagu qabanayay ee dib u heshiinta Soomaaliya loogu doonayay mudanayaal aniga oo shaqo haysta ayaa waxaan shaqadaydu uga soo tegay in aan midnimadii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliya aan ka qayb qaato sidii loo soo celin lahaa maan ka doonanin manaan ka raadsanin xil iyo kursi dawladdii waxbaan ka soo dhisay carta waanan soo ambabixinay waxaanaan kaga daba nimi xamar si aanu u sii baritaarno intaa wixii ka dambeeyey waxa aan u taagnaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya mudanayaal iyo marwooyin waxa aan halkan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guurtida dir waqooyi ee maanta codkooda aan halkan u fadhiyo inaan weydiisto waxa aan kala soo qayb qaatay dhibaatooyin badan oo dalka aan guddoomiye ku-xigeenba aan ugu ahaa ragga halkan maanta ila hor fadhiyaa waa ragga aan wax soo wada aasanaynay soo wada rafiiqnay soo wada noolayn CV badan oo taariikhda hore ah igama baahna waxaan u soo noqonayaa 4 sannadood 4 sannadood mudanayaal waxyaalihii aan qabtay waxa ka mid ah arday dugsiyo sare iyo batch wadatay oo aan u dirnay jaamacado gudaha iyo dibaddaba ah oo aanu u helnay iskuulashiibyo waxa ka mid ah heshiisiinta bulshada aanu ka soo jeedno waxa ka mid ah dad badan oo cadaalad aanu sharci ugu raadinay oo dilal ka dhacay waddanka magaalada ay ahaayeen oo aanu cadaalad u raadinay iyo xuquuqdaas sidii loo heli lahaa dadkaasoo ah dadka aanu ka soo jeedo ee codkooda weydiisanayo ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nagu guulaysiiyey in si cadaalada arrimahaasi ay ku dhammaadaan
annagoo ka ilaalinaynay in qabyaalad iyo kala aargoosi ay timaaddo. mudanayaal, 4 sannadood ee aan senatarka ahaa waxyaalahaan qabtay waxaa ka mid ah dad badan oo dalka waxba lagaga qaban kari waayey inaannu u raadinnay fiisayaal caafimaad oo ilaahay uu nagu guuleeyey. fiisayaashaasoo aannu ka helay waddamada Turkiga, Kenya iyo Hindiya. mudanayaal, 4 sano ee aan kursiga senatarka ku matalayay waxaannu shaqaalaysiinay oo aanu shaqo la raadinnay dhallinyaro badan oo dhammaan beelaha Somalilan ee maanta hor fadhiya ah. fursado badan oo iminka noo diyaarsan oo aanu wadnaana way jiraan. mudanayaal iyo marwooyin salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, sidaa ogtihiinba baahiyaha iyo marxaladaha waxay yihiin kuwo mar walba isbedbedelaya. sidaa daraaddeed waxa aan mar walba maskaxda ku haysaan inaad leedihiin senatar idin matala oo hiigsigiisu yahay horumar iyo matalaad dhab ah oo aad iga aragteen, haddana aan rajaynayo inaan sii dardargeliyo. waxqabadkayga iyo daryeelka dadkayga waa mid igu waajib ah, waxaana rajaynayaa in intii aan xilka hayay aan intii tamartayda ahayd aan qabtay. mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, waxaan ilaahay hortiisa iyo idinkaba ka ballan qaadayaa inaan u guto waajibaadka haddii ay isiisaan kursiga mar labaad ii doorataan xaqa uu iigu leeyahay matalaadda kursigaasi, aniga oo filaya mihnadayda shaqo oo ah looyarna ciddii wakiilata ay waajib ku tahay inuu sida daacada ugu adeego. haddii sidaa aan u tababarkayga iyo akhlaaqiyaadkayga ay yihiinba ciddii wakiilatay inaan si daacada ugu adeego, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa in aan si daacada ugu adeego haddii ay ii wakiilataan 4 sane ee soo socdana kursiga aqalka sare. mudanayaal, waxaan hortiinna isu soo taagay inaad idin weydiisto kalsoonida iyo inaad igu aamintaan matalaadda sidii aad igu aaminteen kii ka horreeyeyba. waxaan hubaa in aan ummadda Soomaaliyeed idinka mahadnaqi doonto haddii alla idmo oo aad isiisaan mar labaad kursigaas. mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha, waxyaalahaan qabtay waxaa ka mid ah arrimaha wadahadalka Somalilan oo aanu aad iyo aad aanu ugu dadaalnay. inta badanna dowladda aanu ka tirsannahay ay aad iyo aad waxyaalahaan asiga hor nimaadna ay ka mid tahay in Somalilan wadahadalkeeda dib loo furo. waxa aan igu ogaanaysaan Somalilan maaha maamul goboleed. 5 maamul goboleed 6 kuma aha. waxaa fadhiya guddoomiyahaygii anoo ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. guddoomiyahayga Cabdi Xaashi wuu fadhiyaa, cabdi qaybdid wuu fadhiyaa. waxa aan ku dagaalamayay oo dastuurka Soomaaliya ee aan xubinta ka ahay guddigeeda mar walba aan kula dagaalamayay inaan meel laba lagu qori karin in Somalilan ay maamul tahay ka mida maamulada Soomaaliya. waan ku guulaystay dastuurka aan soo diyaarinayna waxaan idinku ballan qaadayaa nuquladiisa idin keeno. waxaan ku guulaystay in Somalilan marnaba aan sharci ahaan dastuurka loogu qori karin inay maamul goboleed tahay. waxaan hortiina ka qirayaa Somalilan inaan u aqoonsanahay xaqeedana ku doonayo kuna dagaalamayo horena aan ugu dagaalamayay in Somalilan ay tahay labadii gobol ee jamhuuriyaddii Soomaaliya gobol ka mid ah. dhalinyarada halkan fadhida maanta codkooda ka doonayo nin kastoo siyaasi yihi marka uu rabo inuu wax helo waxa uu yidhahdaa waxaasaan qabanaya. dhalinyarada
anigu waxaan u qabtay maaha wax sahlan ilaa iyo 82 arday oo dhalinyaro oo Soomaaliland ka soo jeeda ayaa maanta u fadhida jaamacada oo kuwii ugu horeeyay semester ugu dambeeyay ay ku jiraan